dawladda Itoobiya ayaa diiday baaqiyo loo jeedinaya baaritaan madax banaan lagu sameeyo dagaalka lagu qabtay gobolka Tigray. Go'aankan ayaa iimaanaya in ay socdaan baaqiyo caalami ah oo ku saabsan in si hufan loo baaro dagaalka bisha Socde ee u dhaxeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa dawladda gobolka Tigray, kaas oo loo maleynayo in ay ku dhinteen kumanaan qof ay ku jiraan dad rayd ah. Ugu yaraan hal xasuuq oo baaxad leh ayaa la diiwaan geliyay. kuwa kalena waa laga cabsi qabaa inay jiraan. Ridwaan Xuseen oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dawladda ayaa saxaafadda u sheegay in Itoobiya dadka kale ku casuumi doonto inay caawimaad u fidiyaan waa hadiiba ay dareento inay ku fashilantay baaritaankan. In loo qaatay inaysan dawladdu fulin karin baaritaanka caynkan ayaa waxa ay tahay hoos u dhigida xukuumadda ayuu yiri. Walaaca ayaa sii kordhaya xilliga gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi uu inta badan ka go'an yahay dunida, iyadoo dadka 60 milyan gaadhaya ee gobolkaasi ay sida gaarka ugu baahan yihiin cuntooyin iyo waliba daawo. Dawladda Itoobiya ayaa diiday waxaana ugu yeedhay faragelin shisheeye laga bilaabo dadaaladii la xiriiray wadaxaajoodka ilaa deegaankaasi la gaarsiiyo gargaar, iyadoo ka duulaysa taariikhdeeda oo ah dal Afrikaan ah oo aan san weligeed la gumaysan, taasi oo siinaysa sharaf qaran oo qoto dheer leh. Nicmo Al Xirsi, Star TV, magaalada Hargeysa.